دفعتي لبي طبنات جامعة هون انترناشنال يونيفرستي فرع هذا جيجيجا يا لغو قبتي هول كشرار كسيد محمد عبد الله حسن انا حفلة كسوق قيب قلي مدحوينها جامعة هون انترناشنال يونيفرستي يردينك جامعة هون انترناشنال يونيفرستي فرع هذا جيجيجا مرت الشرف ايه لذا ارضي ذا قلن جمين ايسي هذا ارضي ذا كقلن جمين ايسي جامعة هون انترناشنال يونيفرستي او يتردو ذو اهيد شبو قولي افرتن ارضي ayaa bartay culuumta kala ah business and accounting administration human malnutrition bs nurse iyo midwifery waxaana ku qalin jabiyeen heerarka degree iyo diploma ritaanka xafladan waxaa hadal ka soo jeediyay madaxweynaha jaamacadda Hoan International University ato waxaana u hambalyeeyay dhamaan ardaydii ka qalin jabisay dibcada 12aad kuwaas oo isugu jiray 207 lab ah iyo 264 dhadiga waxaana sheegay in ay jaamacaddu soo saartay in ka badan 3000 oo xirfadlayaal ah kuwaas oo ka hawlgala deegaanka halka ay hadda ku xareysan yihiin arday ka badan 3000 የተመረቀ ቤተሰቦች በዛሬው ቀን ለምረቃ የተዘጋጃችሁ እጩ ተመራቂዎች በሙሉ እንኳን ደህና መጣችሁ። ውድ እጩ ተመራቂዎች ለእናንተና ለቤተሰባችሁ እንዲሁም ለህብረተሰባችን ለሀገራችን ትልቅ ትርጉም የሚሰጠው የእናንተን ምረቃት በዓል ለማክበር በመብቃታችን በኮሌጁና በቦርድ አባላትና በራሴ ስም እንኳን ደስ አላችሁ እላለሁ። sidoo kale dhinka jaamacadda Hoan International University ayaa u hambalyeeyay ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Hoan International University waxaana kula dardaarmay aqoonta iyo cilmiga ay barteen in ay dadkooda iyo dalkooda ku horumariyaan 3000 competent professional who are present providing health and social service as a governmental private and non-private governmental health and social facility in all most all district of the Somali regional state in order to the need of the people on spare of health and social currently Hoan International University College is delivering training for more than 2000 trainees who are enrolled into two campuses which are in Jijiga city under higher and the middle level intaas kadib waxaa lagu doonsiyay abaalmarina ardaydii kalmaha hore ka gashay jaamacadda Hoan International University farac ee Jijiga ugu dambeeyay waxaan dareenkooda la wadaagnay qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Hoan International University magacayga waa Lacag Xamdi Cabdi Department of Public Administration and Development Management runtii maanta dareenkayga ma soo koobi karo aad baan u faraxsanahay waxaan gaaray maalin aan maalmo badan sugayay oo waqtiyo badan oo dadaal aan ku soo bixiyay waan maanta natiijadeedii gaaray magacaygu waa Cabdinaas Axmed Yasiin departmentigu waa human nutrition een waxaan hambalyeeyay u diray dhamaan ardayda ee la qalinjibisay waxaan leeyahay kongara waxaan kana u mahadcelinayaa hooyadii macaan Faadmo Xasan Ismaaciil waa Tariq Muuse Faarax waxaan ka qalinjibiyay human nutrition alxamdulillaah rabbil caalamiin aad baan faraxsanahay maanta een waxaan u mahadcelinayaa maanta waa maalin weyn markaa waxaan mahadcelinayaa waalidiintay dhamaan waxaan mahadcelinayaa familkayga oo dhan oo intaan programkan ama geed socodkan waxbarasho soo waday ila garab taagna hiil iyo ho Umar Maxamed Cali warbaahinta Star Jigjiga.